maanta waa maalin qurux badan, waa maalin farxad leh, waa maalin qof walba oo hanaanka dowladnimo hamuun u qaba uu ogyahay waxa ay uga dhigan tahay in dad Soomaaliyeed mas-uuliyiin isku imaaday ayadoo hoggaan u yihiin wasaaraddii warfaafinta inay heshiis midaysan ay ku heshiiyaan siday u taabgelin lahayn hanaanka dowladnimo. Aan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahayd mid habacsanaan badan ka jirtay, balse maanta ay tahay maadaama heshiis shan sano gaarayo oo maaragtay istaraatiijiyada oo qaran shan sano in aan maaragtay ku heshiinay, taasoo ay annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir wax badan ay nagu soo kordhin doonto, maadaama aan ognahay inay tahay gobolkan Banaadir oo caasimadda ku dhex taallo in dhibaatooyinkii ugu badnaa ee ka dhacday dalkan ee ka dhacday magaaladan Muqdisho, balse aan hadda annagoo isku wada duuban in fariimo wada mideysan isku jahana loo wada socon karo. Marka waxaan leeyahay waan taageersannahay annaga haddaanahay maamul gobol Banaadir ahaan istaraatiijiyadan taabagalkeeda, mar walbana waxaan rajaynaynaa in hanaanka dowladnimo oo aan ognahay in shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u qabaan baahi badan inay hirgasho. Tanina waxay ka mid tahay rajooyinkii iyo ifafaalihii iyo nuurkii dowladnimo oo dib u soo noqdo. Marka waxaan leeyahay dowladnimada hirgasho, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, annagoo isku duubanna isku duubnida waxay u tahay maaragtay wax fiican in ay hirgasho hanaanka dowladnimo. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya meel kasta ay joogaan guul iyo nabadgelyo.